السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيار تشرفت لك سود هذا ورك أن جسوا جاري خضر. مدحوين محمد عبد الله فرماجي وفتوه جامنا يا وحاء جارين دل كاسي قدر وحنا سدير السود ويجي أمير كدولة قدر أمير شق حامد بن تميم يو سفير كصومالي وفريق دل كاسي قدر. مدحوين محمد عبد الله فرماجي وفتوه جامنا أوكا كبنا وزير كريمه دبده وزير كسبورت جيدا نيران يمر وذا كواب يو وفود كلا يا وحاء هل كاسي وجارين furitaanka koobka kubada cagta ee Carabta halkaas ka furmi doon inay ka qayb galaan iyo arrimaha siyaasadda inuu kala wada hadlo labada dowladood. Madaxweynaha booqashadiisa ee socon doonta qaadan doonta laba maalmood ayaa waxa uu halkaas u gaaray arrimahaas si diiran loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo ambaxay dalka Soomaaliya 29 November ayaa waxa ay 30 November la kulmeen amirka Qatar Amir Xamed bin Tamim oo ka wada hadleen cilaaqaadka labada dowladood ee diblomaasiyadda haatan dunida halka ay maraysa iyo mashruucyada dowladda Qatar ay ka wado dalka Soomaaliya sidii cilaaqaadka loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dhankeeda iyadana ballan qaaday inay xoojin doonto cilaaqaadka labada dowladood ee walaalaha ah sidoo kalena ay mashruuc hor leh dalka ay ka fulin doonto gacan xagar la'aan ay ka geysan doonto dib u dhiska dalka Soomaaliya. Wafdiga oo madaxweynaha hoggaaminaya ayaa waxa ay isugu jiraan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka sportiga dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Sidoo kale waxaan meesha ka marneen marwada koowaad ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaadan doonaan muddo laba maalmood ah ayay waxay dalka Qatar ku qaadan doonaan arrimaha si ay kala hadlayaan dowladda Qatar oo ah dowlad garangal siyaasadeed ula gacan xooggan ka geysato dhanka dib u dhiska Soomaaliya, arrimaha militariga iyo dhaqaalaha. Waxa ay ka wada hadli doonaan amirka hoggaamiyo siyaasadda iyo dalka Qatar Amir Sheikh Tamim bin Xamed ayaa arrimahaasi oo dhan ay kala hadli doonaan labada casho kadibna waxaa la sheegay inuu madaxweynaha iyo wafdigiisa dib ugu laaban doonaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale dowladda Qatar ayaa waxay aada ugu mahadcelisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigiisa aqbalaada ay aqbaleen imaashiyaha dalka Qatar iyo kasoo qaybgalka furitaanka koobka kubadda cagta ee wadamada Carabta.